السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواء channel كريبتا ليدي maanta waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano sida metamask loogu daro network-yaasha automatic. awal waxaan sameyn jirnay maxaa la manual ahaan baa ugu dari jirtay ama hal baa ugu darsan jirtay ama waa daali jirtay. marka kan website waxaan isticmaalayaa ka fudud sidii hore oo manualka ahayd connect bisa data dan uu ku shaqeynayaa. marka hadda waa gudaha galeynaa kusoo dhawaada. website ku waxaa la dhahaa chain list waa kana macluumaadkii website ka hoos baan soo dhigi doonaa insha Allah. marka waxaa sameynaa step 1 waxaa dhahaysaa connect website kan wallet-kaaga metamask ku xiraysa meeshaan taabtay connect ah sana ku soo baxaysa metamask-gaaga sana ku soo baxaysa connect with your metamask dhahaysa approval waa inaad siiso next dhahdid oo galaansho ka qaato connect haddana dheh hadda website-kii iyo metamask-ga waa isku xiran yihiin. waxaa ku tusinaya inay isku xiran yihiin meeshaan network koobaad aan rabno inaan ku darsano automatically maxaa waaye hadda wuxuu noo joogaa tusaale ahaan Ethereum network baan joognaa markastana metamask Ethereum buu ku furmada waxaan rabnaa Binance Smart Chain inaan ku darsano add bisa dhahaysa meesha add ay ku qoran tahay add to metamask automatically waxaa ku soo baxaya waxaan soo socdo sana ku soo baxaysa automatically macluumaadkii maxaa lahaa network-aas dhan baa ku soo baxay adaa laga rabaa marka approve inaad dhahdo approve mar labaad approve ka rabaa switch baa dhahaysa to network. Ethereum kan joognay Binance nagee baan dhahoona switch network hadda uu bedelmo automatically ku darso maxaa joognaa hadda BNB which is Binance Smart Chain. okay let's try network kale Polygon baa hadda rabnaa inaan ku darsano mainnet-keeda maxaan dhahaynaa add metamask metamask markaan dhahno macluumaadkii metamask network ku saabsanaa baa inta kasoo baxaya soo jeedin intuu kasoo baxaya approve baa dhahaysa switch baa dhahaysa aan ku laabano metamask-geena network waa bedelanay mid kale oo haddana tagno mid saddexaad baan ku fiirinaynaa avalanche-kiisaan tegaynaa add baa asagana dhahaysa markaa dhahdo macluumaadka inta kasoo daadanaya ama wuu kuu furmaya marka kuu furmado approve baa dhahaysa switch baa dhahaysa maxaan joognaa avalanche. mid saddexaad aan rabna inaan ku darno let's say solana mainnet baan rabnaa inaan ku darno kan add baan dhahaynaa add markaan dhahno sidii hore oo kale baa imaanaysa macluumaadka intay ka imaanaysaa somajeeda approve baa dhahaysa aan fiirino automatically waa isbedela. marka mid ogaada laakiinse every network oo meeshan yaalo macnaheeda maaha wuu ku shaqeyn doonaa inuu shaqeynayo maxaa ku dareemaysaa waa inay macluumaadkii inuu soo daato network magaciisa URL-ka all that marka ku imaato inuu soo baxo haddii waxba kuu soo bixi waayo ama uu ku dhidhibo macnaheeda waa ama ma shaqeynayo ama weli ma la develop gareynin ama maxaa la dhahaa waxbaa ka siiya marka hadduu ku shaqeynaynin ka gudub midka kale aad manual ka dhigo hadduu automatic ku shaqeyn waayo. marka website-kana maanta ka faa'iideysanay every network oo rabtid oo blockchain ku saabsan intaa ka helaysa marka automatic-kaas iyo website-kaas iyo inaad daalin baa maanta rabay inaan niga faa'iideeyo website-ka iyo afaarihiisana hoos baa insha Allah nii soo dhigayaa. kulanti dambe oo xiiso leh please like share comment haddaa wax ka faa'iiday channelka inoo korinaysa kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum.